munaasabadan oo xalaca sharaf lagu sameynayay madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka marka laga reebo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya mudane shariif xasan sheekh aadan oo la sheegay inuu safar deg dega dalka dibadda ugu baxay ana munaasabadan ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee soomaaliya qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal guddoomiyaha gobolka banaadir iyo mar sharaf kale ee lagu casuumay waxaa uga horreyn munaasabaddaas ka hadlay oo hadalka qaatay guddoomiyaha gobolka banaadir cabdiraxmaan cumar cusmaan yariiso oo sheegay inay tahay isku imaatinka madaxda maamul goboleedyada dalka muhiim caawna sheegay in horumarka magaalada muqdisho ay ku jirto wadatashi guud ay sameeyaan madaxda dalka soomaaliya maanta in ummadda soomaaliyeed taa meeshay kusoo hirsan lahayd caasimadoodii marka waxaan leenahay shacabka soomaaliyeedna madaxweyneyaal aad bay idiin soo dhoweynayaan aad baan idinkaga raallinahay magaaladaana waxaa ka go-an inay ka shaqayso weligeedna horseed u ahayd ummadda soomaaliyeed midnimadeeda wadajirkeeda iyo muxuu ahaa wada shaqaynteedaba mar kale aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaa wasalaamu calaykum madaxweynaha maamul goboleedka hirshabeelle maxamed cabdiwaare oo isagu goobta ka hadlay ayaa sheegay in heshiiskii madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee soomaaliya kulankii golaha amniga looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen dib u soo celinta amniga magaalada muqdisho madaxweynaha maamul goboleedka galmudug axmed ducaale geelle xaaf ayaa sheegay in dhammaan dowlad goboleedyada ay u diyaar garoobeen sidii guud ahaan la isugu furi lahaa dalka si loo gaaro horumar badan inta kale annaga haddaan nahay dowlad goboleedyada waa diyaar garownay dalka inaan isku furno waxaan u diyaar garownay inaan maaragtay tillaabooyin aadada qaadno annaga iyo dowladda federaalka oo hogaaminayo madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha aad iyo aad baan uga hadallay aad iyo aad baan maaragtay uga shaqaynay sidii dalkan laysugu furi lahaa shidadkiisa iyo maaragtay iyo xoreyntiisa intaba intaas ayaan aad iyo aad ugu dadaali doonaa adinkuna waa nagala qaybgeli doontaa qof kasta oo soomaaliya waajib waxaa ku ah inuu dalka dhinaciisa ka ilaaliyo inuu dowladda dhinaciisa ka ilaaliyo qof kasta dadku waxay moodaaneen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa sidoo kale goobta ka hadlay waxa uuna sheegay in maqaamka caasimada muqdisho uu yahay xilligan mid muhiima islamarkaana uu noqday maqaamka muqdisho mid isagoo isqabsigiisu u batay waxa uu sidoo kale sheegay maqaamka caasimada in mar walba meel loo jiido oo mararka qaarna lagu eedeeyo inay haystaan matalaad iyo baarlamaan waxa uu tilmaamay in arrintaa ay tahay mid dastuuri ah muhiimna ay tahay in la qeexo maqaamka caasimada qof walba oo soomaaliya ayay dan ugu jirtaa waxaa aada looga hadlaa gobolka banaadir caasimada maqaamka xagee laga haystaa horta ree banaadir waan ognahay horta niyo ree banaadir uu yahay laakiin marka wax la sheegsheegay waxba afka laysu saar saaraayo mar waxaa la ydhaha madasha haysato oo mar waxaa la ydhaha baarlamaan baa jira oo sidana waxaan isleeyahay arrintaasi waa arrin dastuuriya dhowr goor horena waan ka hadalay in la qeexo maqaamka caasimada gobolka waxa uu yeelanayo waa mid qof walba soomaaliya dan ugu jirto faa'iido ay u tahay in la dedejiyo sida hadda shirarka ugu dambeeyey baanu ku sheegaynay arrintaasna aan laysku xaxabanin baa doonaynaay anaana horgol oo inta ka shaqaynaysa madaxweynaha maamulka puntland cabdiweli maxamed cali gaas ayaa isaguna dhinaca kale ka hadlay in horumarinta caasimada iyo in dib loo furo wadooyinka waaweyn ee magaalada muqdisho waxa uuna ku tilmaamay in wadooyinka caasimada muqdisho xilligan ay yihiin kuwa dib u soo noqonayo xilligii horena uu soo xasuusanayo waa xusuus wanaagii aan lahaan jirnay uu dalkeennu ahaa wey waxa naga dhumay oo aanu doondoonayno bay waxay u yihiin muuqaal u yihiin marka waa inaan aragnay noo yimaadaan waa ku mahadsanyihin nagrow waxay tiri waa la noqonayaa waa la noqonayaa markay xagga joognaahayd hadda waa la soo laabtay waa joognay
ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka mudane xasan cali geyre ugu dambeyn munaasabadda soo gabagabeeyay ayaa sheegay inay muhiim tahay in bulshada Soomaaliyeed gabi ahaanba ay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo horumarka caasimadda Soomaaliya si horumar iyo baraare loo gaaro. Isugunimid inaan ka hadalno arrimo masiir u ah ummadda Soomaaliyeed. Ajendayaashii aan ka hadalnay markii aan isu nimid waxaan ka hadlay walaalahay, laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego sanadka 2018 waa sanad muhiim u ah dalka Soomaaliya. Waxaan kulligiin marka idinka codsanaynaa inaad gacan nagu siisaan inaan ka wada hadalno oon ka heshiino sida ummadda Soomaaliyeed ay uga kaaftoomi lahayd tuugsiga, uga bixi lahayd gaajada. Mahad Xasan Cabdi Mahad, Tawakal, Star TV, magaalada Muqdisho.